jaamacadda Abraar ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay arday ka qalinjabiyey jaamacadda. Ardaydan oo ah dufcaddii afraad waxay dhan yihiin 58 arday oo ka kala qalinjabiyey takhasusyo kala duwan oo ay jaamacadda bixiso, waxaana ardayda maanta qalinjabisay 141 lagu qiyaasay inay gabdho ahaayeen. xafladda maanta ee qalinjabinta jaamacadda Abraar waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, culimaauddiin, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, madaxda jaamacadda, ardayda iyo macallimiinta jaamacadda, waalidiin iyo guddoomiyaha jaamacadda Abraar Dr. Axmed Cabduqaadir Xasan. mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa ardayda qalinjabinaysay madaxda iyo macallimiintaba u hambalyeeyeen iyagoona u rajeeyey mustaqbal wacan. xaqiiqatan wujuuhdan qiimaha leh ee macallin iyo arday iyo waalid ee waxbarasho isu keentay aad bay qiima u leedahay. hadday dadku ay leeyihiin oo acyaad qowmiya taxtafilu biha, yacnii ciido fara badan oo waxaa jira kuwa hadda lagu xuso munaasabooyin fara badan, laakiin maanta ciidan ama arooskan waxaa loo dhigayaa waa ardayda ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda Abraar oo ah jaamacadahaasaan soo sheegay ee safka hore kaga jira jaamacadaheena dalka. waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo qalinjabinta waxa ay irdaha u furtaa qofka inuu galo noloshii runta ahayd oo uu mehradiisa ku camalfali lahaa, bulshadana ugu adeegi lahaa. waxaa muuqata in dadaal badan la geliyey waxbarashada, in la geliyey laga soo bilaabo dugsiyada hoose ilaa jaamacadda mataqaanaa, oo maanta aan u fadhino Abraar iyo miraheedii kuwa kamid. farxad gaar ah ayay ii tahay anigoo ka mid a dadkii qaybta ka ahaa aasaasidda laabka caafimaadka iyo labab kale ee jaamacadda in aan maanta anigoo wasiira ka soo qaybgalo xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee jaamacadda Abraar. waxaa sidaas xafladda ka sheegay Dr. Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ahna xildhibaan qaran. xilliyadii adkaa ee qaranka oo aniga aan ahaa ardaydii runtii xilliyadii dagaalka soo martay dalka, waxay ii tahay inaan u mahadnaqo macallimiinta, professoradaas u dhabar adeegay, aan dalka ka baxeen, hadday ka baxeenna ku soo noqdeen. ardaydaasayto ardayda idinka halkan ka qalinjabinaysana waxaan leeyahay runtii inaad mar walba ducada iyo allakacabsiga iyo inaad macallimiintiina u duceysaan inay priority idin noqoto. waalidkii idinku soo tacabeelay idinkana aad ka dhigataan garab mar walba, oo aad halkaa mar walba maanta qalinjabintiina in ayaga ay ku soo gaarteen dadaalkoodii kartidoodana aad number one ka dhigtaan. wasaaradda caafimaadka runtii waxaan filayaa arday badan oo caafimaada ilaa iyo 7 gaaraysa ka qalinjabinaysa halkan, iyo lab ayagana si gooni ayaan ugu hambalyeenayaa maadaama wasaaraddoodan ka socdo. waxaana idin rajaynayaa runtii horumar iyo iftiin adduun. hadda ayay nolosha bilaabmaysaa, qaarkiin kale waxay rajaynayaan inay waxbarasho sii aadaan. waxaa iga dardaarana waxaad rabto inaad gaarto guddoomiyaha jaamacadda Abraar Dr. Axmed Cabduqaadir Xasan ayaa hambalyadiisa ka sukow sheegay in jaamacadda Abraar ay waxbarashada ku kordhisay wax badan sida cilmi baarisyo cusub, bilaabidda mashruuca ciribtirka cagaarashowga, caafimaadka midaysan, iyo kulliyadda cilmiga warshadaynta cuntada oo dalka muhiim u ah. qalinjabiyeyaasha sanadkan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee u soo dhammaystirteen waxbarashadooda heerka koowaad. waxaana qirayaa inaad ka miro dhaliseen dadaalkiinii una diyaar garoobeen waxqabadka bulshadiina inaad horumarisaan. jaamacadda waxay samaysay ku soo kordhisay waddanka, waxaana hore loogu qorin cilmibaarisyadaas, oona hore loogu qorin, waxay kaloo abdeed garaysay oona horumarisay wax ugu dambeysay 1980-aadkii. alxamdulilah waxaa kaloo caalamkan ka diiwaan gelinay hiddesideyaal oo cudurada qaar oo loogu talagalay waddan kasta markuu waxbaaro hiddesidaa soo baxayo cudurkaas loogu talagalay. soo cudurkaas hadhow wuxuu ka saacidayaa vaksiinka lasoo saarayo waddamadii markaasi cuduradu isku midkii ka yihiin si fiicanaa hal vaksiin labada isticmaalo.
alxamdulillah cudurada qaar aan baarnay hidde-sidahooda waxaan ka diiwaangelinay caalamka ayakana. Baaritaano cusub aan horay uga sameyn waddankana oo ugu muhiimsan yahay inay d n a-dii r n a-dii hoose ee jiinka ahaa la baaro iyagana waddanka waa ku sameynay alxamdulilah. Waxay kaloo jaamacadda abraari ku faantaa warshadaynta cuntada. Warshadaynta cuntada alxamdulillah hadda waxaan ku nahay keli jaamacadda keliya oo samaysa warshadaynta cuntada soo saarta kawaadirtaas. waxaana rajaynaya in jaamacadaha kalena ay ku soo daraan programka food engineeringka iyo chemical engineeringka taasoo waddanka muhiim u yahay. waxaan anagana u jiheysanaa hadii allan waddanka inaan u jiheyno qaybaha warshadaha. sidaan wada ognahay waddamada horumaray markii laga hadlayo waxaa muhiim u ah warshado industrialized country. so maadaama wixii warshado muhiim u yihiin waa inay la helaa kawaadirtii soo saari lahayd warshadaas. cabdiwaxiid cabdullaahi daahir, warbaahinta dalsan, muqdisho. si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.